Wasiirka wasaaradda boostada federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sharci ay dhawaan ay meel mariyeen golaha wasiirada sharcigaas oo ah in ay ansixiyaan siyaasadda tiknoolojiyada dalka oo lagu hagi doono shanta sano oo soo socota ilaa 2024. Wasiirka oo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yiri: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Runtii maanta waa maalin weyn oo guul u soo hoyatay gaar ahaan isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada dalka. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyay siyaasadda iyo istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka shanta sano soo socota ilaa 2024. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo sababtoo waxay jihaynaysaa horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan tiknoolojiyada dalka, waxay u ballanqaadaysaa ama maartay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istaraatiijiyada iyo tiknoolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta uu iyo tuulo kasta ay helaan isgaarsiin casri ay helaan. Waxa kale oo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka ratimaya dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafidada xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shaqsiga. Waxay kaloo siyaasaddan si qoto dheer u kaabi doonta jantar soo socota inay dhisto kaabayaashii isgaarsiinta dalka oo ay ka dhigtay mid casri ah, ha noqoto kuwa dhulka hoostooda mara, kuwa badda ka yimaada, iyo kuwa dusha maraba. Intaba waxay kaloo siyaasadda xambaarsan tahay in dalkan la isku xiro digital ahaan ama maartay teknoloji ahaan, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxbarashada. Waxbarashada siyaasaddan waxay u ballanqaadaysaa in dhammaan shanta sano kadib dugsiyada sare oo dhan la wada gaarsiiyo dalka internet waafiya ardada inay heli karaan. Waxay kaloo caafimaadka siyaasaddan ku hagaysaa inay yeelato caafimaadkeena internet isku xira oo ah xogta isku weydaarsadaan ama gudaha ama dibadda, oo ah waxa e-health ama e-education loo yaqaano. Siyaasaddan waxay kaloo muhiim u tahay inay isku xiranto adeega bulshada loo hayo ee dowladda ama waxa loo yaqaano e-government, ayay wax weyn maartay in qofka macmiilka ama qofka wadaniga ama maartay bulshada loo fududeeyo adeega oo ayagoo halkooda joog lagu gaarsiiyo. Waxay kaloo siyaasaddan xambaarsan tahay siyaasadda ama adeegga teknoolojiyada casriga ee ganacsiga oo loo yaqaano e-commerce. Marka la isku soo wada duubo, siyaasaddan waxay u fali doontaa dariiq lagu gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid la jaanqaadi karto teknoolojiyada casriga oo maalin kasta si xawli ah isu beddelayso. Marka sida awadeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa inay maanta ay ahayd maalin guul ah, maalin ummadda Soomaaliyeed ee loo falay dariiqii lagu gaartii lahaa teknoolojiya casriga, kula jaanqaadi lahayd ummadda casriga cusub ee kula jaanqaadi lahayd. Marka waxaan leenahay dhammaan intii kasoo qayb qaadatay dejinta siyaasaddan qaran oo muddo lagu howlanaa, intii ka tala bixisay, intii talooyinka wanaagsan noo soo gudbisay, iyo golaha wasiirada oo maanta ansixiba, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay hadda waxaa bilaaba doono dhaqangalkii siyaasaddaas, waxaana rajaynaynaa in dhammaan laga wada qayb qaato sidii dalko dhan loogu hirgelin lahaa siyaasaddaas. Waa maasan Cabdinajiib Abukaar, Star TV, magaalada Muqdisho.